raaliga ahaada hawsha oo aan qiimeynayay runtii baan u imi ballamo culus baan lahaad maan mudnayn inaan anigu furo codsi aan fasaxaan dalbaday dirtii baa la isiiyey aad baad u mahadsan tihiin ugu horreyn waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii kulankan soo qaban qaabisay waxaan u arkaa arrin aada u wanaagsan oo isxilqaan leh waxaan leeyahay raggaa dhallinyaradaa anigoo bogaadinaya shaqadani waa shaqadiinnii xilkuna waa xil maanta idinku beegan raggu waa isdaba socdaa rag iyo dumarba waa la isdaba socdaa xilkuna maanta culayskiisu xoogga bulshadu waa dhallinyarada markaa iyagu haystaa abaabulka iyo ititibinta iyo arrimintu intuba abaartu waa mid jirta oo inooga baahan talo iyo qorshe iyo gurmad mar qorshay u baahan tahayoo cimiladii dunida isbedishay abaaraha in qorshe loo sameeyo qaran ahaan baynu u baahannahay oo biyaha qorshe loo sameeyo qaran yaroo curdinana waynaho itaalkiisu aanu weynayn duniduna waxayna siisaa ma buura cidda waxayna tartana waynu u mahadnaqaynaa ka abaal ka dhici mayno maanta markaa qorshe ka hadli mayne gurmad baynu ka hadlaynaa wayna haysaaba gurmadkaas wuxuu u baahan yahay iskaashi xukuumadda oo qarankan dee xilkeeda hayso mas-uulka iyo shacbiga ganacsatada haldoorka dhammaanteen inaynu isku tashanno qurbajoog iyo qulqulajoog baa abaartii 16-kiina khibrad badan baynu ka barannay waayo aragnimadaana inaynu adeegsanaynu u baahannahay si weyn baa la ysugu gurbaday qoys qoys iyo qaraabo ayaa xataa laysu ma garanaysaa arrintii uu halkan ka hadlayay maareeya ku-xigeenka wadooyinku sheekh khadar sadaqadaa ka mid ahayd arrintaasi waa arrin laynooga baahan yahay kollaybana de gobolkuna guddi buu leeyahay oo waxaan maamul ka maarmini ma jirto geel qaylo daranna lama dhiciyo gobolladaa bari oo dhanna abaar xoog laa ka jirta saraarina waa ka mid dowladduna kolley dee waxay la tahay ma qorshal ah iyagana dowladdana waxaanu ku dhiirigelinaa inay qorsho ballaaran samayso shacbiga adeegsato ganacsatada adeegsato bulshada oo dhanna adeegsato abaartan waa aafay eebba keenay subxaana wa tacaala cidna looma aanayn karo cidna laguma eedayn karo marxaladan oo kalena ummadaha gobtaahi dhaliisha waxaa ka muhiimsan in la iskaashado in la iskaashado oo aan la siyaasadayn oo aan laysu tuurtuurin waxay u baahan tahay iskaashi marxaladda adag ummadaha ugu khilaafka badan yuhuud baa ka mid ah marka duruuf adaga ku timaado ma kala baydhaan meel bay wada maraan waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin dhallinyarada mar labaad baan bogaadinayaa shaqada halkaa ka sii wada waan leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladana kolleyba dee guddiga ay madaxda u yihiin waxaan leeyahay ha la derder geliyo wixii dee annaga nagu soo beegma odayaasha iyadana diyaar baanu u nahay abaartuna waa abaar weyn oo saraar qura ma hayso dhul ballaadhan bay haysaa gobolladaa bariga oo dhan bay haysaa reer dee saraareedna xaq bay u leeyihiin inay u tashadaan waayahooda iyo duruufaha haysta dhallinyaraduna waa ku quman tahay aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum